برشاب كقبل كتقدر محمد إبراهيم هذا قبوا مانتا أن كبر قن حفيز كيسا هي كور بحيس ذا الدوان قرين توقص عطا مقالة برعو يسوع لا يسوع الدين ين برشد برعو تاسو يدلع ذا ذا هيدن حسب يده معارض كودشية قصر كما دحتو يده حسب يجي محافظ كانوا ودشية هدل قار له اللي هي يا جانب كقص قن مقالة برعو كعوضي تعديل له قيسني يا جانب كاسي وحنا وكجت وابي برشابكو ركمر والحمد لله so far so good سوينا كسب إحنا وصعدان أن ساك أنا ونسوكر من الملها قار إن شاء الله برينا وحنوبح حينا دمان دبده أيا نوبح دونا أن وإسك ألاذ نقص ويشري وحياة تجلك لي يرى مارتي مرمر حاكين بعد عيس إنترنت كان مرمر قوية لكن بقول كي بس جاشن يستيد سوينا كسب وصعدان إن شاء الله تولنا وحا نسكدي وانجلي قبل كوردن دوريو تبانكم بيسكدي وانجلي دوريو تبانكي كون وحا هيد وسيجنال في عن بوستيف وي ما انت نوح نفلنا انت يا انك بضان بلا بلا با ما دام يشان نقو عصبايد او دان يرد قلبك كو عصبا وحا نكون فلنا ما انت وحا كبضان انت قيلة دونا سيدي شالة ويكا يرت او شالة طولة نوحي باي نقو وضع عصبا نمك كو يدا سيد قوبها سوما رسوان اكسان اسمنوسة اي وصعدا waxaan jira tiiman wasaaradda arrimaha gudaha iyo commission kuwa labadaba ay leeyeen oo labadaba way wareegayaan wax in wax yar oo jira markaba waan ku fargareynayna waxa jira police ka laftiisa ciidamada amnigana waxa jira dad noo diyaar oo goob fadhiya tay khalkal ka dhaco ama arinta yar inagu soo baxdaba markaba waan dhaqsan uga gaarinaa de markaa si fiican u fahamkaa police dhexil idan ka goobood ma burco ayaa inta ugu badan tahay mise waxa weeyaan dibadiisa 136 goobood laba laba degmada oodweyna iyo degmada la yiraado Burco maaha gobolki dadmareed waa laga qaaday maaha laakiin commission ku qaabkay u sad gareeyeen ama iyagu ay u sameeyeen ila doorashooyinka ka hor intaan gobolada wala si hadda dadmare waxa degmada doorashay ka degmada la yiraahdo Oodweyne waxa hoos imaaday iyadaba waa 64 goobood degmada la yiraahdo Burco ee caasimadeena hadda joogna caasimada labaad waa 117 saasay ku noqonayaan 136 goobood Burco waxa uu gaarashay 20 magaalada sid gudaheeda waa 20 goobood aan wixii outside ka inta kalena waa intii dabada 90 dheerad weyn dhowr state weeye marka boqolii 36 ka goobood ba si wanaagsan oo qurux badan oo aad aan anagu runtii ayay u habeeyeen qolada commission ku anaguna aanu gacan ugu siinay mid walba saddexdi xisbi baa muuqda gudoomiyihii goobta jooga waxa jooga namada technician ka haya farsamayaqaanka ha waxa jooga anaga wasaaradda arrimaha gudaha laba qof baan naga jooga caaqilkii iyo qofka raaniya oo buuxinay foomka buuxinay qofka aan haysan kaarkii diiwaangelinta wuxuu nagu soo horeeyay wasaaradda arrimaha gudaha markay ka buuxiso foomka ayuu u gudbay caaqilku markuu horeysa caaqilka sugaya caaqilku markuu sugo oo ninkan inuu citizen yahay Soomaaliland uu yeelo ogaado ayuu u gudbinaya xubinta wasaaradda arrimaha gudaha xubinta wasaaradda arrimaha gudaha waxay wax registration buu sameeyaysaa form buu buuxinaysa foomka wuxuu ka dhigay kaarkii citizenka kadib buu qolada commissionka ula tagaya commissionkuna saasay iyaga laftooda ugu diiwaan galayaan ku siinayaan warqadii uu kaarku ku qaadanayay kaarku la diyaar maaho printerada ma yaalaan laakiin wuxuu qaadanaya warqadaas hadhowna uu ku qaadan doona kaarka deel hayraad marka so far so good si fiican buu socdaan waana ku amaaneynaa cid kasto nala shaqeeyo gacan naga siisay maamul ahaan gobol ahaan deewar guul waxaan islaanay waa la idin ku deyn doona anagu test baan u hayno waana la tijaabinay waxa barco lagu soo dooray gobolka Togdheer tijaabey ahayd tijaabadii waxaan filayaa inaan ku guuleysanay indhahan ku aragnay marka dadku isku weydiineen su'aashaas bulshada reebar cusub dhawayeen in aad shalay toona markaad kormeerka ku maraysay aad sheegtay in xisbiyada mucaaradka adejisay qasriga madaxweynaha ee gobolka Togdheer halka in xisbiga muhaafadka ay kulmiye oo hoggaaminayay Muuse Biixina adejisay u dhal bireefada in horena waxay u sheegeen dadka reer Burco u badnaayeen inaan hore barasaabadii hore ugu talagelin in madaxweynaha deegaan xisbiga mucaaradku karakter ahaantaada sad aragtaa in talaabada ku dhaqaaqdo aan aad iyo aad baan khabar mahadsantahay waa runta kelmadda ay jirtaa shalana waan ka sheegay qoraal halkii aan ka hadlay horta muadim xafid ba xuquuq siman bay leeyihiin waa kan dastuurkeenii
قفنا ما قبى يوقفنا نوالي بحقوق بكل يسمن سحب صدح حزب قرن من نوع حزب الحاكم لبنان ومعارض فبتركيت الاستديو هداري هو ودي تشيكن انا وحن هور سيدي صدح حزب قرنك حكومه حزب الحاكم كيا لبدا كلبا قبل كان وحي كلين حقوق سمن قف ويبا و خغشدو ايو كلا سو بخيا دريغا لفت كروت بو كلا سو بخيا ماركا ان وي حزب المعارض كان وحن كدجي مدح دولي مشرحه وينها مسبحي وصاحبك يا او انا ددك لو تري او دووانahay isla waxan ku wad ku dagaysa city plaza oo waxan u sababeynaya aan waxan doonayaa inaan soo celiyo kalsoonida xisbiga mucaaradka inaan ka dowlad ahaan oo soo dhaweynay waana naga aqbalay ku halka mucaaradka dagaya dadka profit ka taga waana joogteenina xaqa ay ku wada leeyina waxa weeyaan waa inay ka wada helaan gobolka insha Allah waa policyga anoo aan horseedi doonaa aan ku dhaqayo gobolka insha Allah bii ku soo badanay magaalada Burco intii aad barashabka ka ahayd in mar toddobaadkii hore la soo dhaafay in lagu cunay in dowladka magaalada Burco hadda in sharay toole isoo ifaxday in la dhig laga jaqaysay la sheegay dadkii reer Burcona waxay hadidaad ay ku sameeyeen ajaanibkii markaa ku sugnay magaalada Burco waxaad fariin ahaan u diraysaa sidoo aragtaadu sidoo ay soo gaadhay shalayna waan ka hadlay TV-da qaar ka hadlay aan home cable iyo waxaan mar iyo laba iyo saddex ku celinayaa ee dadweynaha gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco dadka walaalheena ee nala nala Ethiopianki wada hadduu mid xataa wax xumeeyay ma wada xuma ninka la yiri waa dad qal wali wax cadaana kuma hayno hadda CID-du kiiskeeda yaala waa la baaraya oo xiran yahay haday wax ku cadaadaan waan ka wada hadlay Ethiopianka safaaradda Ethiopia jaaliyadda Ethiopia ninka uu madaxday Cali Ahmed Roble Cali habashi waan ka wada hadalay intaba contact bay nala soo yeeshay aniguna waan contact gareynay hadii uu ninka ku cadaato in uu falka fuliyay oo ilmaha yar isagu oo uu ku dhaka jaray sida la sheegay waxaana sameeyay waxaanu ka marayna waxa sharciyeenu qabo ee qofka wax dila iyaguna waa nagu raacin Ethiopian iyagaan u wanaagsanayn baa hadduu sidaa Ethiopiana uma wanaagsana meel laban u wanaagsana laakiin qofka waxaanu sugeynaa inta wax lagu cadeeyo baaris sharciyadeenu marinayna welina ma hayno wax cadeyna markaatina looma hayo laakiin evidence bay leeyeen waa la hayaa CID-du waan ka warsugayna dadkayga waxaan leeyahay gobolka Togdheer inagu buu degan Ethiopia waan inuu buuxnaa maalin walba fal dilmiyad baan ka sameyna haday aad sabatay haday jigjigatay haday dir dhabatay dadan walaalno in isku dhaxdhaqna weeye dadkeena boqolkiiba imika konton waa reer Baadi waa reer Ethiopia ayay halkan degayeen waxaan isku leenahay sharaf iyo inaan siilashanno marka kaasiga waxbuu sameeyaa ciidana waxu ma tirato ka joogaa sababa dhibkeysta ee Soomaalilandarka xaqiisi xuquuqdiisa waxa laga mariyaa oo wixii uu dambi u galay waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaan ku tacadiin dadka walaalaheena ee nala jooga inay ilaaliyaan oo waan imika waxaan amar siiyay la hadlay taliyaha qaybta booliska guutaale waan la hadlay id kasto oo dhibi uga timaado gobolka Togdheer oo dadka Ethiopianka inta laaba degdeg laga qaado qof kasto qof ku tacadeeya ajnabiya maaha waxaan la jooga Chinese waxaan la jooga Pakistan suuqa dawooyin ku yibisa waxaan la jooga dad fara badan oo ajnabiya la jooga Soomaaliyeed bay la joogta dhinaca naga xigteen jaarka hayn mar jicilin qofna in lagu tacadiyo marka arinta degmaha gobolka Togdheer baan fariin baan marinaya qofka wax ku aragtay in dambiilaha la soo qabto ha booliska u sheega laakiin idinku sharciga gacantina ku fashilmaysaan qofna wax yeeli maysaan guriyaha ilaaliyaan guriyaha ka shaqeeyaan degmaha Ethiopian kan waxaan leeyahay waa dalkiini labaad ninono haw arkin anaga maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn ba jirta cidina idinku ma tacadii karto id kasto Ethiopiana oo degan oo ka shaqeysata halkan oo wax tirsanaysa saldhiga booliska ugu dhaweeyna tagaan way saasaan iyagana ku talinaya dadkeena waxaan leeyahay aynu ilaashano dadkeena dad walaalabaynay Khadir Cabdirashaq Saleeban shabakada caalamiga ah Wanaag News magaalada Burco.